een qofkii arkay wuu arkay laakiin qofkaanaan arkin waxaa jiray qoraal ay soo dhigeen qeybta maratay u s department of state oo ay leeyihiin waddammadan hadda soo socda yaan la aadin macnaha soo waxaa ku jirto dalkeena soomaaliya ayaa ku jirto oo soomaaliya marka dad badan ayaa ku wareeray oo waxaa la iisoo qoray farintan hadda aada u jeedaan waxaana la yidhi shaaciyow bal adigayna d ww tr iyo group ayaa dadka ku dhiirgelinaysaaye waxaana leeyahay e, safar see wax u jiraan oo kale marka nwaxay dadka fahmin ayaan filayaa xaaladda sida ay tahay waxaa loola jeedaa dadka u sa u dhashay ama dhalashada u sa haysta yaysan aadin waaye waddamadan hadda halkan ku qoran oo ay e, ugu horeyso nombar on waxaa la geliyey afghanistan e, annaga waxaan ku jirnaa ayaan filayaa lambarka tiro ahaan ma xasuusti laakiin dabyaaqadaana na geliyey waxaa naga sii dambeeya yaman venezuela ukraine syria sudan iyo e, south sudan markaas kadib waa annaga laakiin nomber on waxaa ku jiro afghanistan soo waddamadaasi waxaa la yidhi yaan la aadin marka ma ahan ujeeddada dadkeedii yaynoo imaanin ma ahan marka dad oo aniga igu xiran ayaa waxay u fahmeen in la leeyahay dadka wadamadaasi maraykanka da Mar ma soo galayaan in la dhahay oo kale ayay u maleeyeen marka ujeeddadana saas maahan ee waxaa loola jeedaa dadka maraykanka u dhashay ama maraykan dhalasho ka haysta wadamadan ayaan la aadin waaya ujeedada xitaa annaga soomaali ah oo maaragtay dhalasho ka haysana wadankan ayaanana leeyahay ha aadina soomaaliya xaaladda caadi maahan level for lvel for waxa waaye waxay ku cabiraan heerka waddanka uu halis yahay so levelfor level waaye level marka level for uu marayaa halista madasi, ka jirta waddamadaasi ayay ka hadlayaan stiil soomaaliya waxay ku jirtaa ama maraykanka ay ugu jirtaa liiska nomber for ayay ugu jirtaa marka waxaa la yidhi yaala aadin halis baa ka jirto marka ujeeddada oo dhan warkayga halkaasaan <muchas> ku soo xirayaa waa dadka maraykanka iyaysan aadin waddamadaasi ee ma ahan dadka waddamadaasi annaga nooma imaan karaan ma ahan intaan mar kale halkan aan ku kulmi doono walaakiina shaaciyo iidin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu